meyarada magaalooyinka Muqdisho iyo Konya oo ka tirsan waddanka Turkiga ayaa kala saxeexday heshiis mataaneyn labada magaalo ah. Duqa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, oo dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa ka warbixiyay heshiiskii ay wada galeen dowladaha hoose ee Konya ee waddanka Turkiga iyo dowladda hoose ee Muqdisho. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka ayaa sheegay in heshiiskaasi ay ku jiraan qodobo dhowr ah oo ay ku heshiiyeen, islamarkaana sheegay inay fuli doonaan. Waxaana dhinaca kale uu tilmaamay in magaalooyinkan ay iska kaashan doonaan dhinacyo dhowr ah oo ugu horeeyo amniga iyo waxyaabo kale. Sida ay ka warqabaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, waxaan aaday dalka Turkiga, waxaan heshiis la soo saxeexay meyarka magaalada Konya. Magaalada Konya waa magaalada saddexaad ee ugu weyn magaalooyinka Turkiga. Heshiiskaas waxa uu ku saabsanaa heshiis mataaneyn ah oo la mataaneynayo magaalada Konya iyo magaalada Muqdisho. Arrimahaas mataaneynta ah ayaa ugu muhiimsanaa. Waxyaabaha aan rabnay inaan iska kaashanno way fara badan yihiin, balse waxaa annaga muhiimad gaar ah noo leh oo mataqaanaa aan si gaara u danaynaynay inay gacan naga siiyaan xagga maaraynta qashinka iyo sewage-ka, public transportation-ka ama gaadiidka dadweynaha, iyo diiwaangelinta bulshada ama civic registration ayaa ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa arrinta la yidhaahdo urban planning ayaa ka mid ahayd. Marka adigu qodobo dhowr ah oo dhammaantood muhiim noo ah ayaan la saxeexanay meyarka isaga ah. Waxaan rajaynaynaa marka heshiiskaasi sida uu dhacay inuu u fuli doono waqtiyada soo socda haddii la idmo. Qaar ka mid ah waxyaabaha aan soo saxeexnay waxay ku xirnaan doonaan sida aan uga shaqeyno amniga magaaladan iyo dalkaba guud ahaan. Caqabada keliya haysata ay waxay tahay waa amni darro ay haysata. Dadkeennu way ogyihiin in badan oo ka mid ah balladan ugu weynayna haysatahay inay tahay yani amni darrada. Laakiin haddana markaa fiiriso sida loo xaragoonaya mashaqooyinka caadiga laysiga aadayo aysan nooga baqasnayn, uma muuqano dal dagaal ka socdo dadkiisi. Cumar Guxurbaynta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.